waxaa guryaha ka buuxa gabdho waaweyn oo 24 saac guryahooda dhexdeeda lagu dhex kufsanayo oo lagu hanjabo mar walbaaba haddii aadna sheegto waan ku dilinaa. Cabsi ay qabaan awgeed la aamusan dhibaatada ay ku hayaan dadka Mooriyaanta ay aaminay iyagu inuu qabiilba qabiilka kale ka sarreeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaantiin asxaabta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaalkiiba idiin soo gaarayo. Walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen, walaalayaal, waa nasiib darro oo aanan marnaba laga soo kabsan karin. Dhibaatada gabdhaha yaryarka ah ee 3 jirada iyo 4 jirka soo gaaray niman la og yahay inta isku jarjareen jirkoodii maqaarkooda ay bannaanka soo dhigeen. Soomaaliya maxay u degi la'dahay? 30 sano maxay dhibaatada uga bixi la'daa la leeyahay? Dad noocaas oo kale ah oo ilmihii yaryaraa xataa iska badaa dumarkii waaweynaa, ilmihii yaryarka ahaa ee dugsiga dhiganaya 3 jir iyo 4 jir, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, bal xaggee laga marayaa? Adigaan kuu dhiibay talada, xaggee laga marayaa? Dadka nooca u galaya oo dhibaatada ku haya dalkooda inuu dego ninka sugaya waa ninke. War dadku markay dad muslimiin ay yihiin oo islaam ay yihiin oo damqanaya ay yihiin oo xuquuqda qofkan bani aadamka yaqaan ay yihiin, bay aamini karaan dalkooda inuu degayo iyo inuusan degin? Laakiin dadku way isin dhatirayaan dalkanu ma degayo inta dhibaatada noocaas oo kale ah lagu hayo maatida yaryarka ah, lagu hayo dadka dhibanayaasha ah, lagu hayo dadka laga aaminsan yahay ama la iska dhaadhicinayo in laga tiro iyo taag badan yahay. Dadku intay nooca aaminsan yihiin ama dhibaatada dadka noocaas oo kale ay ku hayaan, ha sugina inuu dalku dego, isla markaasina dowlad cadaalad ah iyo kala dambeyn rasmi ah laga helo dalkii Soomaaliya. Taa aniga maanta iga qoro, bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey. Maanta guddoomiyaha markamiya wuu hadlay hadallada iyo yaqyaqsiga ee ninka odayga uu ku hadlayo ma dhegaysan kartid, mana daawan kartid. Wuxuu leeyahay gabdhaha yaryarka ah 18 qofood oo looga shakisan yahay ayaa loo soo qabtay. Looga shakisan yahay maxaa la dhaa? Looga shakisan yahay war marka waa iswada taqaanaa, marko xaafadda marko waa iswada yaqaanaan. 18 qofood lagama shakisna ee dadka gabdhaha dhibaateeyey ummadda hortooda intaad keentaan cadaaladda marsiiya si dalku uu deganaansho u helo. Waxa kaleeto ka sii nasiib daran maanta ilmaha yaryarka ah waalidkoodu inaysan warbaahinta warar la wadaagi karin, cabsi ay ka qabaan in ayaga hadhow la dhibaateeyo awgeed. Dal noocaasaan ku noolnahay, dal noocaasa ayaan ku noolnahay oo aan rabnaa mustaqbala laga sugayaa inay inta dego dowlad cadaalada laga helo. Hooyadii dhashay ilmaha yaryarka ah, labadii hooyooyina dhalay baa waxaa lagu leeyahay laga ilaalinayaa oo la leeyahay inay hadlaan baa ka cabsanayaan in hadhow la dhibaateeyay ka cabsanayaan. Halkaa maxaa kaga cad in iyaga laftirkooda ay qarsanayaan dhibaatana lagu hayo? Warbaahinta inaad warar la wadaagto ama hadhow lagu dhibaateeya haddaad uga cabsanayso, deeta adiga ku haysatana way kasii daranta. Maanta telefoon aanan dirin iyo dad aanan la xiriirin ma jirto. Qofka ugu dhow wuxuu ahaa qof iyaga soo wareystay ba wuxuu kuleeyahay in macnaha lambaradooda la bixiyo insaan war dadka muslimiinta aba dadkan u soo gargaaraya wax dhibaato ana waxna ma qabayaan ee dadka la wadaagaan siday wax u arkeen. Dad heebtooda la yaqaano iyo dad aan la arkeenin iyo war marka way iswada aragtaa, marka cid deegan ma qarsoonto, waa la iswada og yahay. Maanta maamulka marka ka jiraay waa yaqaana qabqablaha magaalada ku dhex nool waa og yahay ninka dhibaatada looga shakisan yahay. In maanta lagu cagaduubto oo markii adduunku qeyliyey oo baraha bulshada laga wada qeyliyey uu guddoomiyuhu soo hadlo u yiraahdo 18 qofood baa arrintaa looga shakisan yahay, wax bani aadamku aqbalayo iyo qof caqliyadiisu salimta uu aqbalayo horta maaha. Nimankii waa kuwana in la yiraahdo ayunbay dadku ku qancaan. Maanta Ilaah baa idinkugu dhaariyey gabar 3 sano jir ah 8 qalin bay maraysaa, 8 qalin, bal xagee gabadha yartaa laga qalayaa? 3 sano gabadha jirtee cadka ay lafta aad aragteen oo meesha saaran in la yiraahdo 8 qalin bay maraysaa, 18 qofoodna waa looga shakisan yahay, in aad reelow hadal isu eg inaad noo sheegtaa baa wanaagsan oo bulshada Soomaaliyeed ay ku qancaan. War gabdhahan ilmaha yaryarka ah Ilaah baa idinkugu dhaariyey Soomaaliya intaa loo istaago ha loo gurmado. Gacan dowladeed waxbayaan laga sugin, gacan maamul waxbayaan laga sugin, gacan dad xil haya waxbayaan laga sugin. Hebel baa laga shakiyey iyo dhibaata dhacday iyo baaritaan baa lagu jiraa iyo war xilli baaritaan lagu jiro ma joogaan gabdhaha yaryarka ah. Waxay u baahan yihiin cadaalad degdeg oo rasmi inay helaan. Maanta in waalidkoodii heer ay gaaraan
ورباهين تهدي ور لو ذاجان عبسي هدا وقضاش وضع إيه كعب صندر بل هذا الكي قادو دميسو بل إله بينكم قد داري هو يدا ما أنت للي هاي ورباهين تهدي ور لو ذاكتو عبسي أي كعب تهدا وإلا ربيبات شيء أوجد بيسن ور أبعين كرين بل تلاذا أضوه حكمي وروحان صومالي هكا قدبتو وردتك وضد اسكو وضد ضوبة والله إنك ما أنت قبيل اسبضية معناها وحويان لأنيقا أغوبها دايريسا أغولا دايريسا ننك ما أنت اسبضا يو إيا قفك ما أنت لليذا يه إلا آمن سيه إنو كاهو سيو إلهي أكتي سوا كسمنتهن وليبا متك أغو عبصيدا بضن با إلهي سبحانه وتعالى كاقرد وانشها بضن ما أنت مركي الصوماليا لقاو صوضا بحا أو ودمضان درسك أغول دو كينيا إيتوبيا ما أنت درسنا لا أو إنو أغول دوي قفك مركو سو استاغ الصومالي صومالي بادو طاي لان ديرها دون تشاغو قفك دون تانا أدغو يس وميد أدغو كوكوساسو إيا بربغان دا أدغو نفتا هذا أدغو شاكي سويا ما أنت موريانك لباتيه قبلها يريركا أو إلاها بإذن كو قد داري أي سوو دقو أنو أن لغي شاكين كرين دي أن لغي شاكين كرين أو ما أنت دميرك قفك بني آدمك أنو سين كرين إنتو فيري قبلها يريركا مساكين تا معناها وحويان إن ما أنت اللي يراد سديد يتوان قف بالوجش كيسانية وح بني آدم وقاضن كرمه وح بني آدم وقاضن كرمه ده تكون وقس وضيقان المها يركا الما أنت قعنت الله قب صديق لك حيست ما هنا والما أنت الله حمبار صديق لا أرضي ماها الما قعنت الله قبتي قبل ما ركي يتوان جرت هاي شن يتوان جرت هاي اللي جري لكن الما صد حسن الجرأة قعن ما الله قبنا كرما إلا حمبار تو لا أرضي مركي قف كمان أنت مركي ده تاجن قف أنت حمبار تلا عرريه ما لا أركن لو من الجيدين هاب توضان لما يقان دمير نماذا إيا عقل نماذا سليم كأباد ديدا إيا مركا أرمها نوع سوكلا إنتان أنقو نقاد عدا حسن تهي أو أن آمن سنة هاي إن أي جيران دددك هوسية دددك الليذن دددك مقع هوسية دددك شرفحن إنتان أنقو آمن سنة هاي إن أي نقود لحو جيران والله سوماليا إن أن ديقنانشان اللقاهلين دولة صال ديقتان اللقاهلين مامول كلادن بين اللقاهلين دد كامر قاتنا أن لقيه لينن إسكدة أي لبا قفوا سنة حارسة حتى أن لقيه لين ما أنت وحي مرسا لبا دي استقانون إني وحي إسكدو ذان أو ما أنت الصومالي إني ماذي ددك إيكا قورت ورما أنت نيك الصوماليات إيه دميرك قوين له إيه لهبا إذن كو قول داريه قبر صدح سنة جرأة وأفر سنة جرأة هن قوري إيه نفكر هذي وانيك صوح ما أهضو إسلام نماذي كيفك صوماح ددك النوع عاسو كلاميان مركا أنه مقالة دي كون حي سنة نح waxa laga yaabaa dadka hadhow in lagu yiraado ciidamada amaanka ku jiray san weeyaan wuxuu ahaa booliska magaalada hadhow iman doonto taa intaysan dhicin koor waxa loo baahan yahay in inta maamulku baaritaan fiican sameeyo isla markiiba natiijo wanaagsan oo bulshada Soomaaliyeed u qalanta qalbiyada dadkan qaboojisa waalidkaas la deganaasho fiican siisa oo Rabbi ha laga baqo oo dadka iyo waxa weeyaan bini'aadnimadu inay noo simantahay aamino qulubtanadana aan gashano walaalayaan tan wax la qaadan kara ma aha tan wax la qaadan kara ma aha war 18 jir baa la soo maray 18 jir bay maraysay 8 jir bay maraysay maanta waxa loo gudbay in 4 sano jir iyo 3 sano jir inta waxa wayan la isu soo jarjaray jirkoodi la isku soo googooyay xadalkoodi meelaha lagu soo tuuro oo maanta lagu leeyahay hooyadu warbaahinta war ma siin karto cabsi ay qabtay awgad maharkaasan maanta marayna waxaan la hadlayaa xilibanada laga soo doorto gobolada shabeelada hoose قبل كي دونتو هنقطو والله وإذن سامنسا وإذن سامنسا ومداس إي بلشيدة بعد متشان إناد ما أنت آد الضغد كو سارتان أود عريري كو قليسان ما ملكا محايا مركا عدي إناد الضغد إي عريري كو سارتان سيدي إني مكاس عدالة لوهر كيني لها إسلا مركاسينا وحا أي مذيهين لو مرسين لها والله واجب إذن ساران ويع ومداس إذن كا أولارتي إذن كا إير مسؤولية دا أنا قاذي كرنا الله كسوكو إذن كايري أنقا إذن متلنا إذن كالي إذن آميني إذن كامانتلا إذن كسوكيا عدين تي إيان دي منكاسي هالكاس يهالكاس بيمرين وحوويان أبا المرين توضينا نوع عاسي نوع عاس بيمق أي نقطي داد كالاقو السوكيا وإذن كا قبل هذا الشابي لده هوسي كومتلا دولة دفتر الكا الصوماليا قبلها يرر كانا مسؤولية دودو سيقارا إذن كايا أقاضي وحلبان هذا اللقا صوت دورتا قبل هذا الشابي لده هوسي مقالة مقدشة هوتيلة ذاك ديكن ay waxa wayan iska raaxaysta mukayfidana u shidan yihiin waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed baan la hadlayaa walaalayaal waxa laga yaaba oo waliba ay suurta gal tahay boqolkiiba boqol hooyooyinkaasi in ay ahaayeen kuwii u dhaqdhaqaagi lahaa ilmaha siirka korintooda maantana ay ku xanibayeen isbitaalka
oo ila tacaalayaan caruurtooda yararka ahayd saddex jirka iyo afar jirka la tacaalay. Maanta Soomaali baa looga baahan yahay gabdhaha yararka inay gacan qabtaan, gabdhaha yararka in wax lagu deeqo. Telefoon lambaradooda noo soo qora, waxbana codadkooda baahin meena haddiiba ay leeyihiin. Maamooyinku way cabsanayaan oo in hadhow iyaga dhibaato loo geysto cabsi ay ka qabaan awgeed waraysiya ma dhiibi karaan haddiiba xaaladdu ay taagan tahay. Walaalayaalow, telefoon lambaradooda noo soo qora, meeshii laga xiriiri lahaa noo soo qora, innagaa bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah u gudbinayna sidii dadkaas waxa weeyaan ilmaha yarka ee dhibaateysan wax uun loogu sameyn lahaa, gacan u looga geysan lahaa, maadaama isbitaalkooda iyo weliba sariirahoodu ay free yihiin oo macnaha waxa weeyaan loogu deeqay oo wax lacag aan laga qaadin. Laakiin noloshoodii maxaa yeelay reerkanu dadba ku tiirsanaa, dadkii uu ku tiirsanaa ee marka ka yimid ee maanta magaalada Muqdisho jooga waa waxa weeyaan waa dadkii dee ilmihii u dhaqdhaqaaqayay, maanta cagaha iyo lugaha ayay ka xiran yihiin. Waxaan u wada joogno oon Soomaalinimo iyo Islaanimo u sheeganaynana intaas weeyaan walaalayaal. Ilmaha yarka loo gurmado, qaabkii wax loogu qaban lahaa falkooda aan galno, mujrimiinta nooca u galay waa mujrimiin. Nimankaasu waa niman aan Ilaahay iyo diintiisa aqoon, waa niman aan sinji Soomaaliyeed ka naxeen, waa niman aan diirnimada ka naxeen. Dadka noocaas oo kale ana maamulka marko waxaa looga baahan yahay in ay si dhaqsa ugu dhawaaqaan. Hebel iyo hebel baa loo soo qabtay oo arrintuna ku caddaatay unbaa la doonayaa. 18 qof ayaa loo soo qabtay oo looga shakisan yahay wax dadka qanciya ma aha oo dad waaweyn loogu sheekeeyay weliba. Sidaa daraaddeed walaalayaal, dadkii isgarab qaban lahaa ilmaha yararka, wallaahi markaad aragto muuqaaladooda iyo markaad aragto dhibaatada ay ku jiraan, doktorku markuu ka sheekeynayo ilmaha yararka baa lagu leeyahay kaadidii iyo saxaradiiba macnaha wax aysan cishan karin. Kelyaha in laga duleeliyo oo kelyaha ay ka saxaroodaan oo tubo looga qaado, markaa kadibna 8 qalliin ay maraan, 8 qalliin ilma yaroo 3 jir ah oo 8 qalliin maraya, dhibaatada uu dareemi karo iyo dhibaatada xaaladda uu ku sugan yahay, maanta qof uu daah iyo dabool ka saaran yahay walaalayaal ma jiro. Sidaa daraaddeed wallaahi aniga kula hadlayo iyo adigaa idaawanaya, Allaah ka sokow gabdhahaasu annaga ayayna sugayaan. War aan gacan qabanno, meeshaani waa meel quruntay oo dhimatay, dad damiir lehna aysan joogin, bal Ilaah baa idinkugu dhaariyay. Maanta hooyada cunugeeda oga cabsanaysa hadday warbixin bixiso ama lagu dhibaateeya, iyadu maxay ku sugnayd markii hore? Waxaa guryaha ka buuxa oo aan la ogeyn oo maanta saxaafadda loo soo bandhigin cabsi laga qaba awgeed nimankaasu inay dib dad kale u sii dhibaateeyaan. Gabdho waaweyn oo 24 saac guryahooda dhexdeeda ayagoon bannaanka lala aadin lagu dhex kufsanayo oo lagu hanjabo mar walbaaba, haddii aadna sheegto waan ku dilinaa. Cabsi ay qabaan awgeed la aamusan dhibaatada ay ku hayaan dadka Mooryaanta ee ay aaminay iyagu inuu qabiilba qabiilka kale ka sarreeyo. Ruuxan waa la wada sameeyaa, jinsi Soomaaliyeed ma guuro, Soomaali baa la wada yahay. Qofka dhibaatada noocaas oo kale kugu hayo, xarunta booliska kugu dhow u sheego. Adduunku maanta waa hormaray, bare bulshada la isticmaalaa, dacwada Soomaalidu adduunka kale iska daayay. Dacwada Soomaaliyeed maanta waxay noqotay in Facebook la iska dacweeyo, loo soo xukuntago, maxkamadna uu noqday bulshadana lagala hadlo dhibaato kasta oo kula soo gudboonaatan. Baraha NN bulshada u isticmaasho laysugu soo gudbiyo, dad idin gurmada heli maysiine, xaqiiqda ka hadla, dadka dadkiina dhibaateeyana ummadda usoo sheega. Ilaah baa idinkugu dhaariyay gabdhaha yararka ah, qaabkan Soomaalinimo iyo Islaanimo ugu damqan lahayn falkeeda inaan galno waa mid aniga iyo adinka idin jaallo. Telefoon lambaradooda ciddii haysa maamooyinkaana warbaahintooda warkoodana gudbin meenno, codkoodana baahin meenne, bal meel uun bulshada ugu hagaagto oo ciddii wax siin lahayd oo wax u tari lahayd macnaha waxa weynahna loo soo sheego insha allahu tacaala. Intaas ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo, idinkana dabageeyo biidhni ilaahi alkariim. Oo walaalkiin cabdullaahi macal xuseen, intaynu barnaamij kan la mid ah oo kheer adib isugu soo laaban doono waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.